شعب ديله دول مينا بجد ديله دول مينا جدك حرته دول مينا قال حبوك تيجي دول مينا عسكر حومه دول مينا مام الحومه دول مينا مسؤولية الدره دول مينا قره قره دول مينا حبت حبت دول مينا بارش شميسن دول مينا أمني يا دولة دين مينا يمتي سوغاسة أيو تيك سنة ياي تنقود يا كوكيلة تسكى تاكتر رأيت وعلى سنة اللي تنسى وحمية على ترين أريانا هو أقيدين وأيان تنجدت كواه الرأيين هيا كدبنا بجاج لميل ومروا يا اللي يري العكين هيا انتان العكتك كينا هو يري اللوغ يدي حافظه نوال لحري ميل المرا نوال وايا هيا كدبنا بربار تأيقار كسو نحبو دا بقي رأس وبجاج تكرود داي هيا كدبنا ويحب جاج لي بلد كدوبنا يو عيل دون تقو نيدا دون قو دا صور نقضي هيا سيجدتك هرتي عد سوى دا روك سدين هيا حتى بوغو رواي مغلي سن دوني مينو ايا كوكو هايا ورب جاج لي دو عيل هاين مالين بمد انتي نلقد ديلي لها هل مالين هل نلوض اللايو هديك لا امان هل نلسي عنشورهم بحنا اريانا قدومي يري سو بجاج لي دو اتقوان الله ورميو وحو يري ترقال كده دمبي قالي ولا يقانو وحال ليرا هبل هبل او يري ايه قعنتانا لقو صور ديقا او شرعيقا لمرسيها ايه ايه بجاج لي رالي اهادا او اسدجية من ميد باور مغلا نقواد انتي وار قدوميو ميد لما هدلين اللي يرادي بنام بحي سيبو الله هدلي وران هدل قو مغميلك اوغ كي ولا هلاي هرتي او لكبير او مداسك دم بلي هدل هادو فلاي انا وار قدوميو وحو يري نينك واحد دي لواحن قو اصانينا انو عدالة هرتي هدي مادو ولي جاي الدلاع عطسي لو تشيدين يقول لي عدالة دائمو ايه اقبالي ما انا مقل ما نعرك قداميو مرهورا محور شباب اقو عطسان وايين ايقر عيادا نقاد دايان هديبة دنبيلة اللي عطسان ايو ور هديبة جاج لاي اي بنام بحدي جلسك من الله فوري Abo chef how gag melon for foam a legend that he hid in Garaganka and Kakin Garas in Marwaito. What's that? You will be hiding. I wrote to a Magatano Waku Ana Oi. The world do not award daddy was so bandit so Magalady or the Jabis. Gushina Taka Umetito Umurata. Wainta so illegal because the Kurido Dotka Adigan on Haris that the Bila and a Kapta. Where Anne had a Tasbih that is a genie like a Garela can Ike Logore. ortan ma yahabo shacabki waa abaada oo danihiis meelo ka fushado la yahay dawladina waa abaadeysa oo abnigi aa ku adkaado xasilii lehed adawgana waa abaada oo qarx meelo soo marsho la yahay jidya jardina waahirteen yadinkina jafo u yaal jidya jardina waahirteen yadinkina jafo u yaal haye war dadkii markii jidinkii laga xiray baray sumaysan dadkii la siiyay haye sodon qof ka badan ayaa isbitaalka la siixiyay war war ma haysan rais wasaare xasan cali qeyr gudiga oo magacaaba ayaa shiray haye waxa kamid wasiirka ganacsiga haye wasiirka batroolka haye wasiirka kalluumaysiga haye wasiirka dawladda hawada wasiir dawladda waxbarashada haye marka waxaan galay way kuwaas meesha ay amaan ku soo barteen aryaada hadda kool general umar haaji masalle oo ah wasiirka shandiga ha waxaa laga dhiga wasiirka caafimaad haye ha soo wuxuu shiriyay shaqaalihii wasaaradda oo dhan haye ku gaasoo raaniga waxaa lay soo baray inaa wax dilo haye idan kana waxaa lay soo baray inaad wax badbaadisiin haye barigana ana madax idin ah ee wada shaqayn wacan oo yiri marka hada dawladda sawada ganacsiga iyo gulumeysiga ha miya abin la xisaare war waxaa lay yiri ninki ka inta hawada ka guray xoogana u waayay xoogaagana ku sii biirsado tala xumaanta warnimay war baan idin hayaa waa markii uu horeeyay ee gudoomiye baarlamaan uu ogaado sax dhexe in xildhibaanada baris soo haadir doona isan koramkii dhameyn xalayna gudoomiyaha golaha shacabka farriin ayuu xildhibaanada u diray wuxuuna yiri biri koramka ma buuxsami doone halay iska joogo war maalintii gooraytiyo dambiile gacan ku dhiigle inoo cadaaladda horkooy lukocodsadi war saas ma aanayna dhegaysta waa markii uu horeeyay googlaha wariye weydiiyo inuu qarax dhici rabo maanta iyo in kale aryaadha hadii golihii sacabka loo waayo koorom golihii safka la furay beriga haye gudoomiye cabdixaashi cabdullaahina waxa uu yiri golaha aqalka sare waxa uu ka shaqay waayo golaha shacabka haye haddii lama golaan wada shaqayn iyo golo aan gaar u shaqayn shacabku waxay ka korahayaan inay wax u qabtaan golaha hoose
iyo golo saroon golo dhaxal hayne ma wala wada shaqeyn kareen warsalaha Cali Jeelle wuxuu yiri baarlamaanka lama aha ka wadan Xariya Axmed Dheero warkaas amaad xiri ku mutaysata anunku kula ma qabne Abdulla Maxaad wareereysa koormkeenan buux sameeyne war maanta golaha aqalka sare waxa furay dal wasaaraha Xasan Cali Khayre wuxuuna ka jeediyay khudbad uu eegtay madaxweynuhu uu ka jeediyay furitaanka golaha shacabka sanadada aqalka sare qaarkoodna waxay ku doodeen dastuurka kuma qornay in ra'iisul wasaare uu furo kalfadhiga baarlamaanka sanadada iftiin baastana wuxuu yiri madaxweynaha dastuurka ayuu ku xad gudbay ee hays casilo la fududa xilkan dibka laga soo maray nimaan warkaan wey ha runtaw nuba fartin iyo inay siyaasi ay binaan bahani walow una wayni balanqaadyadi war aqalka sare nabadi nool miya mise mucaarad way armaday isaaqo wax kala ma ogida shiinuhu waxay ku maahmaahan muhim mahmaaha hadan ballanku ballanki maaha arabtuba waxay ku maahmaada very canjelo forget muran freeze qab qabsi faydhowr ka maskaxda war maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen intaasan ku soo koobay ayaa nasiibadina ganga ma dhahan war ay dhaxgelin warkii abdulduux yusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yiraahday inta jidadku xiran yihiin ummaduna jarriban tahay juguhuna dhacayaan haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan hoose soconaya meel xun buu naadaya warkaan aniga abdulla xalay tirinaba ka weyn jidadkan la xirin maayo tiri waagu lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane intaasan ku soo koobaynaa ayaa nasiibadin war ciidan kumaandoo sadanab ee cirka ka soo daadan jiray maanta waa lugeeyeen sabiib iyo caanool iyo tuulooyin kale afgo u dhow cagta ayay mariyeen waliba waxaa leedahay gacanta dadka ay ugu gargaareen oo macaawin ay ku siinayeen gacanta waa ku direen oo waa ku difaaceen war ciidanku haday midigtana dadka ku gargaarayaan bidixdana qorga ku wataan way fiican yihiin kuwa in jidadka xiran taagan maxaa loo bari waayay inay masaakiinta iyo danyarta iyo dadka xanuunsan gudbiyaan war macallimiintooda kala fiican wariyaha been ha sheegin ambalaasiya lagu diyaariyo isgoysyada ciidamadu joogaan dadka xanuunsan say u qaadaan aryaana amaad war haysiin bariga madaxweynaha lay door aniga ba ra'iisul wasaaraha diin baga cawday maanta anna mooshin baan idinka keenay labadiinaba aryaana ha qaldamina bariga waa maalintii beenta adduunka ay dhahan aan wax baneeyo ma aqaane war ilaahay ma binayna beenta iyo binaysadeen war qarnigaan oo dhan ba qarnigii beenta war siminaar tiiraan iyo bixin oo laba maalmood socday ayuu shaa taxsoo gabagabeeyo maanta oo dadkii argagaxa iyo qaraxyada qalbiga uga dhaawacma lagu tiiraan iyo bixinay arya tiiraan iyo bixintiisa ma aqaanayo hadda tiiraan iyo cusub kugu abuurin adiga arya tuura ka soo baxday ninkaan tiiraayo ma abuureen naga amr Soomaalida nabad Allah ha yeelo